alnti wanaagsan dawadiyaal halkan waa dalmaringus kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyeee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya garaad jaamac garaad ismaaciil oo sharar xasaasiya beesha jaamac si aad kula qaatay magaalada lasacanood ee xarunta gobolka sool qodobada kasoo baxay shirarka lasoo gebangabeeyey iyo fareen culus oo mar kale u diray xog kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya deegaana ka tirsana gobolka sool qorsho dagaalka mar kale dib logu bilaabayo oo garaadkan u ku baaqay xog kusaabsan alkan ayaan kugu soo gudbinooqoobaalewararduda

نقول صبر غيب كنا نقول صاحب بدر نقول حرة لا حقها حجها هي معلومات كحساسية هل كان سجل إنه وحارة كذا نغيب تقول سيف هذا

somalilan in awood looga muqooniyo garaadkan ayaa wuxusheega mudooyinka ugu dambeeya safarada ku kala bixinay wadamada dibadainu kaga hadlay qorshaha dadaalada socd y sido aliaayiramigalogu talagala xiigain markasgolwa lagu knmaadam jiran waxyaab fara badan kuwaasdirada lagu sariy qorshaa dadaalada socdyo sidoo kale ambaqaadida odomada kala duwanee dhinaca doona xiigai ku guuleystaa maadam jirawayaabbadan kuwadirada lagu sariy qorshaooda xubnaha sarsar katirsa beesa yo sidoo kale dhinaca markaa ulamakaqybgala baa

ay ka dhalan karto sidoo kalena horsadi karta hubatiraan xoogan iyo xaaladu inay mar kale isbedeli karto maadaama tillaabooyinka ugu badana xilligan deerada la saaraya iyo qorshaasha dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ba ay tahay mid si weyn ay doonayaan inay gu guuleystaan xubnaha sarsareee garaadada beesha dhulbahanta ee sidoo kale qaar ka mid ah dhinacyadan muddooyinka ugu dambeeya arrintaa dabada ka riixayaan tilmaamo xilli walba inay diyaaranayaan qaadida tilaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale fulinta qorshaasha lagu talagalay xiliganin lagu guuleysto maadaama inta ugu badandhinacaa xiligaaydoonayn mar kale in dagaalka gobokasoabajibaraan maadaama somalila dhankeeda laga diramayo dadao ogasidoo l adida tilaabooyinklga kuwaas xaalada isbedel weyn ku sameynkara qorshaa dadaalada sos eeeinaga lyy ayaana mid samey wanaagsan laga deli karilamarkan xiiganbaursdi kara aaiw baq batahay midubaahan dhinacyadan intooda ubadan iga fakraan mustaqbalka deegaanada gobolka sool iyo sidoo kale dhadhaqaaqyada xoogan ee xiligan socda ayaana lawarka mid sare loogu qaadiyo dadaaladan sidoo kale inta ugu badan dhinacaa ayku doonayaan si wada jira arinoodaagu gulaystaan tilaabooyinka garaadada dhulbahanta io sidoo kale qaar kamid fariimaha dhinacaday dirayaan ayaana mid marbu marka kadambea sii oogeysanysa taas inta ugu badan dhinacada doonayaan xiliganinarintooda dirada kusaran islamarkaankaga fogaadaan wayaabaaburi kara isbedelka xaaladan iyo sidoo kale dejina worshaaasha istaraateijiyada dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan tallaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada arrintan dhinacyadan ay ku bixinayaan ayaana mid saameynaa wanaagsanin ay ka dhalan karto sidoo kalena u baahan in isbedel dhaba dhinacyadan arintooda ay ku sameyn karaan xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dadaalada la bixinayo ayaana mid u muuqata sidoo kale dhinacyadan inay si weyna kaga fakarayaan mustaqbal ahaan isla markaana ay diiradda saarayaan kadhabaynta qorshahooda iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada u badan xilligan inay markaasi kaga shaqaynayaan sidii meesha looga saar laa waxyaabaha abuuri kara xaaladu inay si weyn isku bedeli karto qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tilaabooyinka sida gaarka diiradda loo saaraya ayaana loo arkaa inay tahay mid dhinacyadan intooda ugu badan ay ka mira dhalinayaan tilaabooyinka ila qorsheynaya xilligan in lagu guuleysto iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ayaana mid saameyn wanaagsanan ay ka dhalin karto taasi u baahan xilligaanba si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan xubnaha sarsare ee garaadada beesha dhulbahantay iyo sidoo kale qaar ka mida dhinacyadan mudooyinka ugu dambeeya arrinta dabada ka riixayay ayaana xilligaan waxay wadaan ta dadaallo xooganiyo sidoo kale qaadidda tilaabooyinka loogu talagalay in lagu guulaysto maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasuo sameynaya isbedelo horloo dhinacyadan si wada jira xilligan ay kaga shaqaynayaan dadaalada ugu badan ee laga shaqaynayo iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid saameyn horle laga dhexli karo sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay u baahan yahin si wada jirin ay kaga fakalaan xaaladda gobolka sool iyo sidoo kale isbedelka xilligan dhdhaqaaqyada dhinacyadan ay sameynayaan ayaana mid si weyn xilligan dhinacyadan ay gu guulaysan karaan waxaana dadaalada ugu badan arrintaa lagu biixinayo loo arkaa inay tahay mid si wadajiran dhinacyadan aarrintooda a kaga miro dhalinayaan deegaanada ku yaalla gobolka sool iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mida dalka o dhan ayaana laga dareemayaa xilligan tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan maadaama xubnaha garaadada dhulbahantay ay si weyn isugu raacen inay qaadaan tilaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo garaajaamac gara ismaaciil oo kamid xubnaha ugu sareeya garaadada huwanta ayaana u muuqda markaaiuu diyaarinayo qorsho weyn oo somalila iyo dhinacad kale ay sitoosugala dagaalamidooamar magaalada muqdisho e caasimada soomaalia waxaa kadhacay dibadbayadi ugu balaara kuwaasoo dhigeen dowlada fdrak somlia ogarab kldadka sacabka islamarkaan lagu qabtay goobihii dhowaan uu ka dhacay weerarkii lagu bartilmaameaday hotelka nbye magaalada muqdioa frrin u diraan dowlada iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida dowlada federaalk soomaaliya ayagoo u baaqi markaan shabaab inay la dagaalamaan islamarkaana la qaado tilaabooyin ay muhiim tahay in lagu guulaysto qorshaha dadaalada socdai sidoo kale tilaabooyinka gaarka dhinacadan aydirada saariyaan ayaana mid sii xoogeysaneysa marba marka kadambeysa islamarkaana inta ugu badan dhinacadan ay dirada ku saariyaan qorshayaashooda si wada jira inay ugu guleystaan qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dajinta qorshayaaha istraatiijiyada dhinacadan ayubaahany iligan si wada jira inkaga saqeeyy inwanaasanen a ka dhalan karto sidoo kalena dadaalo xogan a dhinacyadan ku bixinayan maalinba maalinta ka dambeysa dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegta inay qaadi doonto tilaaboyun cusub iyo sidoo kale qorshayaal e shabaabkula dagaalamayso maadaama isbedel weyn la dareemayo sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan qorshayaasha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya iyo sidoo kale ka hortegida waxyaabaha abuuri kara xaaladu markaaina isbedeli karto maadaama saameyn awanaasinen dhinacyadan e arintooda kala kulmi doonaan deegaanada iyosidoo kale markaasgoobaamuhiimkaba agalmay ayaa dowlada soomaaliya sheegtay xiligan in deeradda la saarayo sidii loogu guulaysan laha isla markaana qorshaha dadaaladood ay kaga maradhalin lahaayeen guudahaan daawadara wararka aad kala socoteen san alkeena dalmur nius waa nageynta muuqaalkana hduugu soo gaar sii shaar gara nogu saabir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelayna maasanidin